dhalinyarada hiilka caasimadda oo ka dhisan magaalada Hargeysa isla markaana ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo baahiyaha caasimadda ayaa dalaayadaha cadceedda ku wareejiyey qaar ka mid ah hooyooyinka ku ganacsada magaalada Hargeysa. Hooyooyinka suuqyada kala duwan ee Waaheen iyo Gobonimo ayaa ka dareen celiyey dalaayadaha ay u qaybiyeen dhalinyarada hiilka caasimadda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa hooyooyinka. Annagoo ah hooyooyinka caasimadda Hargeysa, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dhalinyarada hiilka caasimadda ee iskood isu xilqaamay kuna talagalay inay nusa saacahooda hooyooyinkood ka caawiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, waanan u ducaynaynaa dhalinyarada kale ee reer Soomaaliland. Waxaan doonaynaa inay sidan si oo kale la mid ah ay ugu daydaan dhalinyarada khayrkooda ama walaalahooda isu xilqaamay inay hooyooyinkood maxaan ku dhahdaa ay ka caawiyaan cadceeda iyo dhibaatada haysata. Hadiyadan ay noo keeneenna waanu ka gudoonay mid la mid ahna waanu ka filaynaa ama ka wanaagsan Ilaahay inuu noogu soo dhiibo. Waanan u ducaynaynaa dhalinyaradeeda. Waxaan kaloo sheegayaa inaanu nahay hooyooyin aan haysan meelay ku ganacsadaan. Cadceeda fadhiya dhibaatooyin badanna kala kulma, askari eriya waxay haystaan laga qabo dhibaatooyin ku soo noqnoqda. Taana dee dowladdeeda waanu u sheegaynaa, waanan u ducaynaynaa Ilaahay inuu wax khayr qabo. Caruurta yaryar ee aad iyo aad noo taageertay, ee aad iyo aad cadceeda maalinkan maanta noogu bushaaraysay, dalladaha yaryar ee aanu cadceeda ka harsanayno, waanu aad baan u hambalyeynaynaa, aad baanu maalinkan maanta ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin ayaanu leenahay. Waxa weeye dad maatiya baanu nahay, dad maalinkan maanta aan mustaqbal haysan baanu nahay. Waxaanu nahay bacad joog, waxaanu u baahannahay dowladda Soomaaliland inay maalinkan maanta na taageerto, oo ay wixii aanu maalinkan maanta u baahannahay ay na taraan. Cadceed jooga aanu nahay, aadh iyo habeen waxaan eeriyata askar, wixii aanu kariyoon baan wax ku iibinaa, way naga qubaan, waa nalaga daadiyaa, waa nala laayaa, baabuur baa na jiidha, nalooma naxo. Waxa weeyaan waxaanu doonaynaa, aanu ka codsanaynaa in maalinkan maanta nala taageero oo wax naloo qabto oo nala eego, oo maati baanu nahay aad iyo aad naloo ogaado, oo cadceed baanu joognaaye maalinkan maanta si fiican wax naloogu qabto ayaanu doonaynaa. Oonu Soomaaliland, dowladda Soomaaliland aanu ka codsanaynaa inay si fiican ay noo garab galaan oo ay noo gacan qabtaan oo Ilaahayna nala qabto. Aan Ilaahay u mahadnaqayaa taayirtayadaasi dhalinyaradayada waddanka u kacday, oo cadceedii naga caawisay aanu fadhinay, oo dalada noo keentay caafimaadka Ilaahay inuu u daayo, rqsaaqadana Ilaahay inuu waasac uga dhigo ayaan Ilaahay u weydiinayaa. Iyaga iyo waalidkii koriyeyba Ilaahay inuu jannada geeyo ayaan Ilaahay u weydiinayaa, inuu sasaacoogi noo soo siisay taladahaas. Kani mahadcelinaya dhalinyarada hiilka caasimadda ee soo gubaabisay ee iskood isu diray ee isu xukumay ee noo yimi bacad joogta. Bacad joog baanu nahay, bara ma haysano, bayd ma haysano. Hargeysa dadka soo galay un baanu nahay, derbi jiifka lagu magacaabo xama dharo derbi jiifka. Waan idiin hambalyeynayaa hiilka caasimadda, kun jeer baan idiin hambalyeynayaa. Hawshani waa damqashada iyo ka dareen celinta dhalinta hiilka caasimadda Hargeysa. Halkudhigani waa qaar ka mid ah halkudhigyada ay dhalinyaradani isticmaalaan. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Star, Hargeysa.